بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم فقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي يسود دواد وفاع الخير يا مركلة. وحان ربعين أن وحكا إرادو ما مدان يا قبر ديدا إلهي وحان هرتو ويدي سنينا وان إلهي أقبر يا ما مداس قبر ديدا إلهي أسيو سهلو وما مقالي يا قبر ديدا إكران إلهي وحان كبري إله يو هدي النوشان إله ويدو نبات قبطة أكين هدي دمتان إله ولا فيهي دي توسا قصة مرتين aan waxaan rabaa kala inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed oo waliba nimanka u badan oo miidiyaha ku jira iyo naaga intaba oo maamada aflagaadeyn haya oo maamada afka ku taaga haya maamadaas cidna ma caayin cidna ma aflagaadeyn gabadheedii ayay u dacwoonaysay gabadheedii raadsanaysay waa hooyo ka fiicana waligay maba arag waa hooyo qaaliya maasha Allah maama qaaliya bal yiriba waayo ilmiyowgii la dilayay hooyo walba haday saa u daba joogi lahayd cunugeeda yaa nimanka dowladaha haysta ama nimanka maamulada haysta ama nimanka madaxda ah kaadida lagu dhaji lahaa kaadida la uulkii gabadhii hadda ah ayaan dhexe nimanka gorgor ay dili jireen oo kale oo iyagoo saaran maxaa tirahadayay ii sheeg aan saaran bajaajta askartu gorgor la leeyahay Muqdisho dhexdeeda ku xabadeeyeen shib hooyadood wiilkii iyo gabadhii isla dhashay oo la yiri gabar jiranay maqaayad cunto uga soo gadahayeen waxaan ku rimaashii ku aamusta maxay u aamusaysaa sidaas maama qaaliya la rabaa inaad afka haysatid awal bay cadaalad kuwa ka horreeya waa cadaalad heli maayaanay tiri war kuwa ka dambeeyaa badbaadahaya dadka ilbihiinu markay idinka dhintaan sidaa maama qaali waa tusaale waa maama tusaaleyn ah dad waxaan arkahaya marka ku jeesjeesay qaar aflagaadeyn hayaan qaar ay leeyihiin carabka haba laga gooyo sida guddoomiyaha magaalada gedo kale aan haddana waxaaba soo baxay dad aad iyo aad u aflagaadeyha oo dhahaya maam way nooshay gabadhii ayadaa gadatay ayadaa shabaab afayaan u ah maamadaanu ayadaa saana ayadaa dubatay cid walba waxbay ka sheegaysaa waay waay miyaana gabar in la dhalan miyaana gabar dhalin miyaan gabar idin dhalin anugu waa ogaadayoo nimanka maxaa tirahadayay maamadan wax ka sheegahay oo naxariistaradu ka muuqato waxa weeye cuqdatu nisaa bay qabaan waa niman bilaa hooyo ah waa niman maalta ama hooyadood ay ku xadgudubto hooyadood ay si xun u koriday amaba hooyaba aan haysanin oo dadkii la tuuro dariiqada laga soo qaaday oo maxamed siyaad bare oo maalta isbitaalada uu ku soo koriyay waa dadkaas aanu aaminsanahay oo bilaa hooyada ahaa oo bilaa aabaha ahaa waa dadkaas because markii cunuga la tuuro hooyo iyo aabba markii ay noqoto hooyo ayuu cuqdad badan u sii qaadayaa waayo wuxuu leeyahay hooyo ayadaa 9 bilood isiday maxay ii tuurtay marka cuqdadaas ayuu qaadahayaa marka waxaa laynka rabaa nimankan afka ku taagahaya maamadaanow haddii adinku bilaa hooyo tihiin haddii adinka hooyadiin aadnan u naxaynin haddaadna gabdhaha dhasheen aadnan u naxaynin waryaa adoo gabar dhalay oo meel lagu soo jiro aadan ogeyn oo balaayo meel ay ku soo jirto aadan ogeyn sideebaad gabadhaan masaakiinta ah aad ugu xadgudbaysaa maxay kaa galabsatay maxaad u caayay gabadheeda ha u dacwooto nimanka lagu tuhmayo oo farmaajo u horeeyo oo uu ku xiga ninka la yiraahdo ninkii haystay ii sheega Anisa oo taliyihii Anisa ahaa Fahad iyo maxaad tiraahdaa Ferey iyo ninka la yiraahdo kii kale muxuu ahaa magaciisii Hebel He London taanu ka tagay waxa la yiraahdaa Hebel Chiis ninka la lahaa yaa kulan nimankaasoo dhan waa nimanka maxaa tiraahda 4 nin ayaa u waaweyn nimanka maarta lagu tuhmayo waayo madaxweynaha waxa lagu tuhmayaa madaxweynihii dhamaayo wadanka u ahaa ninkii lagu tuhmayay markii laga qaaday oo la carsiray ayuu asagoo ku kofar garaynaya ayuu maamul u magacaabay oo la taliyaha madaxweynaha waa kii u magacaabay Fahad saasa asaga loogu tuhmay iyo asagoon ka hadlaynin marka waxa weeye madaxdu wax badan bay ka ogyihiin marka haddana Fahad baa xagga kale u leexshay sida caruur camal ayaga ka dib nimankii ku dacweynaya gabadhii Ken gabadhii maxaa tiraa xukunkaaga iyo maamulkaaga nisay kuwaas maqan tahay Ken ayuu sida caruurti ku soo celshi
أيق يبطش كسر وأيق أقدم بي أيق أقدم بي إيه وحاس ومركا ما أهان مالك تدد وين سيء وهذا سيدا عرور تا وهذاش وحان صاح صوصتي قبر يربى وحال ويري ناويلك مع لولك يقول فتة مركا سالي ناويلك ما حد لولك يقول فتة مركا سيتري هبلا إيه حباريتي هبلا إيقف تاسا إيه حباريتي تانا إيقفرتي تانا يا كافري تانا إيقفرتي يا كو حمبارشي تانا إيه حمبارسي ويلكي مركا حوية توصال إنين كانوا كالي بل هاد إنين كانوا كالبل فيري وانين دالي يراه إلهي كعب صنم هاي حالة ميديها وحول الصفر يستي واي ناشا هاي آني آن قبل دالي يراه هادو إكران واي ناشا هاي آن ميلاها سمارت الشباب أي حكومان يكون ناشا هاي آنين حركة دا كميدها قبا أو إيشيان إيه مارك تكدعو كدعو مامد وي أكت هاي مروح بليها مامد ورمحي كود بتا إكران هو إيدي ورما مقالي حي كود بتا نكانو ورن كانوا ورمحاد إيه دادو هو أيو ولا أديك يا كود درصدي دتك إس هاي استأذو كميد ما بتهدي ولا لو ما العقبة كأحد لنا إس محاكو هاي فهد شغاكو ملهد وفرماشة شغاكو ملهد وفري شغاكو ملهد وما عرفت كلنا شغاكو ملهد محاكر تأذو رجع الله هاي استو أيوة أما هاد لنا أما يه هاد لنا ولقو أجي هاي أديك محاد كرمتا واي أدو مضى أقصه الرايدا يادو هاد ليس ياسا كهاد ليس وريها ما مدان واي أضافك أبو جسو تاجسة ميادا قبر مدوول جوجلينين ما قبر جيبد إلا ودي عمر جا غم بيل بكارت مساعة كارت ما دقيقة كارت مسكن بكارت ما طبعا سنة كود ما مشان سنة ما حد كأكت عمر جا غو أنت ودنيا هاي هداد وقال هاد ما أنت دي ما نسيت أم لين ما هذا كسر قلنا كهاد اللي هاد وين هو شاي أنا أك كدعو برق نين مارتك هبلو بها قبا وار إلهي كعبس وار اسكوح الشو وار ميادا قبر قبين وار ميادا قبر كلا دالان وار ميادا قبر لالين قبر ماادا لالينو إلهي دبر كاكا مسوق قوين ميا دبر كاكا قبر كاكا مسوق قوين ميا ميادا اوغين قبر نينكي دنبي كاقالا إنا يدين تهي ودبر او محاة تلاتان دبر كيسا كسوق قوضا هادو نينكو قبر ديلو اما او قبر كسينيستو اما او قبر كو حد قدبو قبر دال او دالاي اما ولاشيس يا أيك جو أنت هاي دين وي محاح حد جودك أنت صلاة قلالو واي أذ ما مضى أفك وجدت يا جيسا مرنا واقف لقى ديني مرنا ورن كله قل رفتي أذ أجوك الكل يسا أذ لا ذا قبل يدوي ناشا وين أكت هاي ها هي أنك اللي رادا أن عن دكتور كي هذو إلى صاحد لو أنوش يا هيا أيضا الرماي صل ما يس وارم حال وحلا الرماي استوى لما بإيمان يا سيدي هذا الكاغو نبو هذا السائس هيرتين هيا وحب مفيوس بترادي نيسا كل حقيقة ما هي سيدي ما صل عقبة كاهد لنيس وار إلهي ما كعب ست وار ربك يكو أبورت ما تكعب ست وار نيمال كالا انت دو هاد ليس بلادو نفتا دو هادا لو قبر قلب دا مترا مياد إلو دي وار قبرها قدن بها أسو تشيدن يا عقوبو قبرها عقوبها أسو تشيدن او هادا دا قبر قلين ولا لها ها أسو تشيدن قبرها كلا لشي قبرها كلا لشي ديسن ترين إيه دوين كها أسو تشيدن هادان إيه دوين لهاين هبريرها ها أسو تشيدن هادان هبريرها لهاين نفتا دالي أوبق وار هاداد قف يوتا هاي مسكاحة دالي مسكاحة دالي دبو قلنو قو هادا لادان كاسو بح بحايا إلهي أوغا عبسو وار إلهي أوغا عبسو وار إيل كيم مدوبا وار إيل كيم مدوبا وار ظلمي رسول كان نوحوير عليه الصلاة والسلام ظلمي يادين كان يدين كالدقة هيا وار ظلمي كان يرادو وير رسول كان عليه الصلاة والسلام war dulmigu wuxuu yiri waa mugdiyaalo war qabriga iyo eelkii madooba miyad ilowday war malaa'igtu wax ka qoreys miyad ilowday walaalow ilaahay ma ka baqdi maxaa ikraan kuma ikraan hooyadeed kuma bahaysatee qaali kuma bahaysatee maxaa adiga dadka kala ka oga sokaydaayo raggaasi haysataa waxay ka heshabe maxaad ka rabtaa way aad marna u leedahay ayada alshabaab hadasho marna aad u leedahay alshabaab ay maalta ayada la shaqaysataa marna aad u leedahay nin eeshiyana gabadheedii qabala aad u leedahay gabadheedii way noosho waa ka dhac lululul wax aadan ogeyn iyo beenbeen lagu soo dhisay iyo balaayo subhanallah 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 maamadaas iyo gabadha ilaahay waxaan ka bariyay maamadaas qamaama qaali iyo gabadheedii ikraan cidii dambiga ka gashay adduun iyo aakhiraba ama af oga gashay ama uurka oga gashay ama gacan oga gashay ilaahay adduunka ku fadeexay rabbi ayagoo fadeexo baa ilaahay hanu tus cid allaale cidii yihiin ha ahaadeen ربك عسيسك قادر على ذلك إلهي وحنك بريينا فضيح الدش إن إلهي أغطوره
dadka fadeexada maamadaas masaakiinta ooyeysa gabdho way dhiman jireen saadaa dhimatay ka dhacbaa la dilay heblaayo kalaa la dilay haddii la dilana dadki haddii la dilay maydkoodii la aasta waa lagu samray si kastay u samreen yaa aamusiya dadka waalidka iyo walaalihii yaa yidhi aamusa may hadlaan oo casar iyo cishaba dhahaan gabadhanadii wixii lagu dilaan rabnaa hebelaa maasha maamulahaye saasaa loo dilay waa in maaragtay saa maxaa loo dilay haddii saa la dhihi lahaa oo nimanka kaadida lagu dhiji lahaa madaxda ah gabdhaha iyo dhallinyarada ma aysan dili lahayn way xishoo lahaayeen yah marka haddii qofkii laga daba dhawaaqana aad balaayo aad saa ugu soo firxanaysaan sida infectionkii oo aad bakteriya ku noqonaysaan oo qofkii qofkiisi raadsan hayay aad adinku hor taagantihiin kii wax dilahayana waxa weeye jaanis buu helayaa wuu isqarin marka haddaad og tahay oo ciddii wax dishana aad og tahana dee waa hoog hoog salkaa waa hoog haddaadan ogeyna ammaan sii maamadan gabadheeda raadsanaysa ammaan ha kaa hesho ninkaanow ammaan ha kaa hesho maxaad ka rabtaa qof walbana sadaasaan leenahay maamadan gabadheedii raadsanaysaa haa mid habar kaleoo iyadana hargeysa joogta oo aad u xun aad u aflagaada badan iyadana aflagaadeynaysa hoostaada adigana ka hel qof walba oo maamadaas ku xadgudba yah mid yaraa afkan ka goyha mid yaraa al-shabaab ay afayaan u ta mid maaratay tiraahda maxaad tiraahdayay nimankii aan maaratay aan maxaa tira fahad uu ku nabahayay ayay ka cabsanaysaayo waa isku reer mid tiraahda habartu siyaasaddii dhinac ay dhex booddo la safatay cid allaale ciddii maamadaas aflagaadeeda ilaahay waxaan ka baryay inaad hoostiina ka heshaan war maxaad ka rabtiin war qof ilmihiisii ka maqan yahay oo aan seexanayn oo beerku saa u balbalahayo waa hooyo war maxaad ka rabtiin haddaad wax ka og tihiin oo meel idin xanuunaysana allaha idin fashilo adduun iyo aakhiraba yah ama qabyaalad u socda ama lacag ha idinka hadlido ilaahay waxaan ka baryay maamadaas gabadheeda cid allaale ciddii ka dambeyda ilaahayow adduunka ku soo saar rabbiyow ilaahw adduunka intaanan ka tegna ilaahw na tus ilaahw cid allaale cidda maamadaas aflagaadeynaysana ilaahw hoostooda ka sii hoostooda iyo ilmahooda iyo meel ay ka naxaan rabbiyow meel ay ka naxaan ilaahw ka sii yaa rabbi kuwa dabadda joogana ilmay dhaleen ilaahay waxaan ka baryay ilmaha ay dhaleen in ilaahay ku salido kuwa ugu xunxun oo meel ay ka naxaan oo maamada ku ilaawaan in ilaahay ka taabto rabbi ha idinka taabto meel aad ku ilowdaan maamada war maxaad ka rabtiin ilmaheedii raadsane idma haysato carabka ha laga gooyo al-shabaabay la shaqaysaa xaggay og tahay baqbaqbaqbaqbaq habartu waa saatan dhidhidhidhidhidhi meesha aad joogtaan iyo gurigiinna meel aad ka naxdaan meel aad ka naxdaan rabbi ha la idinka taabto rabbi ilaahu meel ay ka naxaan ka taabo warankay ku taageen markaasay ku gilgileen ilaahay taasaan idin weydiinayaa waayo waa dulmi waxaad wadiin dulmi baad wadiin ninka la yiraahda jamaal maxamed wiilka meesha xarakada kasoo duubay maxaa tirahdayay kasoo duubay idaacadahan waxaan leeyahay niyahow haddaad og tahay oo aad waraysigaaga kusoo dartay ninka leedahda mahad karataay markaad wareysanaysay oo ikraan ku saabsan wixii xaqiiqa oo aad haydid niyahow noo soo daa hadday lacag tahana annaga kaa gadayne ilaahan kugu dhaarinay niyow ha nagu silcin adne noo soo daa haba la kala baxee noo soo daa haa ninkii al-shabaab u tegay oo soo waraystay waa jamaal maxamed osmaan oo jeneral foorka u hadna wuuna haayaa hadba iyar iyarow soo daynayaa ma garateen lambar wan waa la soo daayay ay hob lambar tuu inay noqoto ikraan arrinteeda markaasaa la fashilmi doonaa ma garateen ilaahay ha fashilo rabbiga weyn oo waaxidkaa ha fashilo gabadhaas yartaa ciddii ka dambeyday rabbi meel ay ka naxaan ha ka taabto gabadhaas yartaa iyo hooyadeed hooyadeedaad qaaqdu ka dhammaatay maaragtay ciddii ka ooyeysay allah ka ooyiyo ciddii ka ooyiday allaha ka ooyiyo cidda ku xadgudbaysana wax ay ka naxaan ilaahay ha ku sallido rabbiga weyn oo waaxidka ah macallaa habarta hargeysa ka soo hadlaysa qof la arka waxa ka hadlinaya waryaa xaqa ayaa la garab istaagaa xaqa la garab istaagaa dulmiga lama garab istaago xaqa ayaa la garab istaagaa subxaana allah war ilmahaygii aday kugu maqan yihiin adaa baabuur ku qaata adaa gurigii aday kuu shaqaynahay noomama shaqaynayn gabadheed waxay tiri waxaan soo hadla la soo hadlay tiri oo video call ku soo wacayta iyadoo isdiyaarinaysa
هويو حرونتا لا إيغا يارا محاد ترا هادا ياي واسلا حرونتا هويو بابور با لا إيغو قاديا بابور كي كاميرا دي با ايا قبطي تليفون كي دا وحا لغا أركي قولا دا حالانات دا قم إني سن دافن أقل قاديتا يم لحدود ويحيو دان والو دي أغي صباحا ربتين إنا ترادين نبي بابا وردات كمياد dad ka miyad moodan inay dabaalayeen ma dadka aqal badantiin nabi baba ina tiraadeen qowleysata qaadatay oo xaq ku qaadatay qowleysata aan ahayn dadka jooga maashi gabadha lagu waayay maba jirtaba haddana nin weyn oo dhama sirdoonan madax ka dhig jir hebala ka dambeeyo hebala ka dambeeyo hebala ka dambeeyo ha ka saarto fahad yasiinow hebala ka dambeeyo ha ka saarto marka sheekadu kugu soo biyo shubato oo nimankii kursiga ku diiday oo dagaalku idin kala dhaxeeyay oo kaa wiinay oo haddana adigii ku fatashayo gurigaagii iyo faylashaadii gurtay oo sidaa raba inay ku baaraan ayaa waxa tiray iyagaaba ka dambeeyay hadda hadal ma saas ma ku qabana ayaana la wadwada la baabuuninayaa laakiin cadaynta way soo baxaysa insha Allah Allah ha soo saaro rabbi ha soo saaro anagu hebel ka dambeeyay hebel ka dambeeyay maayna laakiin cidi gacantooda lagu ogaa waa sirdoonka oo Fahad Yasiin madaxda u ahaa dadkan shacabka iska qaaqlana إلهي أكتس دي هنون أغو قرنين الله هنون شو هدان إلهي أكتس هنون أغو قرنين الله أمضا كقبتو ميل أي كان نحانو هستو دا الله كسيو إلهي كبقو أو كهارا قبردان كهارا قبردان يهو إيدد أمان سيا عادي على أمهات سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.